faa'iidayso tamaanta taagan waamurta ay ku saabsan tahay faalladeena warqu waana qalinkii cabdilaahi aadan cumar wayab. bulshooyinka kala duwan ee dunidu waxa ay ku kala horumaraan hadba sida ay uga faa'iidaystaan ee ay ugu dhug yeeshaan waayaha nolosha marxalado hoogii kala gedisnaa iyo taariikhii ay u soo joogeen iyagoo ku jaangooynaya tamaanta ay taagan yihiin sidii ay ugu sixi lahaayeen wixii qaladaad ahaa ee ay soo mareen ama ay seegeen waayihii iyo taariikhii hore ee ay soo mareen. bulsho kasta waxaa horumarkeeda tiirka koowaad oo ah nidaam kasta oo siyaasadeed ha haystaan waa ismaqalka iyo kala dambaynta. shacbiga reer Soomaalilana waxa ay ka mid yihiin ama ay ugu horreeyaan dadyo uga aan dib u eegin ee aan casharo ka baran ama ka kororsan wixii shalay soo maray. sidaa daraaddeed way adag tahay inay inta badan sameeyaan horumar la taaban karo, waayo waxaa ku habsatay iyagoo wada ogsoon halka ay ka dhaqaaqi lahaayeen ayay toofoo xumo ay sabab u tahay qabyaaladdu oo waqtigu kaga dhammaada muran iyo jafaad jireed iyo xintan dhexdooda oo aan macno ku fadhiyin. laba tusaale oo xilligan aan ku jirna taagan haddaan soo qaadanno waxa ay nagaga filan abaaraha iyo lasoo noqoshada xornimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaalilan. tusaale ahaan waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga jamhuuriyadda Soomaalilan Saciid Suule Maxamed in dadku ay naftooda la dagaalamayaan, waayo waxa uu sheegay in ma allaaliya marka la damco in loo dhaqaaqo sidii abaaraha looga gaashaaman lahaa dadku ay dantooda dagaal kala hor yimaadaan isla markaana ay halkaa ku hor joogsadaan qorshihii loo waday ee abaaraha lagaga gaashaaman lahaa sida in seerayaal iyo dhaamam loo sameeyo dhulka ku habboon si looga baxsado xilliyada adag. wasiirku waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay sidii ay dadku uga hor yimaadeen markii ay xukuumaddu bilowday in seerayaal iyo dhaaman biyoodyo ay ka samayso banka aroori, qool caday iyo garadag. sidoo kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu daboolka ka qaaday toddobaadkii hore oo uu xadhiga ka jarayay bridgeka dheer ee Dacar Buruq, in mashruucan oo ka mid ahaa mashaariicdii ku hor jiray mashruucii weynaa ee heshiiskii dekedda Berbera ee ay wada galeen Imaaraadka Carabta iyo Soomaalilan. dagaal adag oo gudaha lagu qaaday iyadoo laga bixiyey tafaasiil khaldan toddobaadkii aan soo dhaafnay markii bridgekii dhismihiisii indhaha laga qaadayna. cid walba way ku faraxday, waxaana soo ifaxay xaqiiqa ahayd in xukuumaddu ay badbaado iyo horumar ay la doonayso shacbigeeda, iyadoo geesta kalena dagaalka gudaha ee mashruuca heshiiska dekedda Berbera uu dhinac sooday dagaalkii dibadda ee uu farmaajo geed dheer iyo mid gaabanba uu fuulayay sidii uu hor joogsan lahaa heshiiskii dekedda Berbera, balse aakhirkii uu fashilmay. haddaba meel gaari mayno haddaynaan hoggaanka iyo talada u daba fadhiisan hadba cidda aynu doorano. suurtagala ma noqonayso in dowlad kasta oo aan soo dhisno oo aan soo doorano in haddana aan faraqa haysano go'aan kasta iyo talada dalka. dowladdana waxa waajib ku ah in cid kasta oo ka hor timaada qawaaninta iyo dastuurka dalka la mariyo abaalkeeda oo aan loo naxariisan, waayo dalku kuma socon karo sasabo iyo sulux joogta. arrinta labaad waa tala soo noqoshada xornimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaalilan oo u baahan inaan dib u dhugano wixii naga soo maray isku darkii bilaa shuruudda ahaa ee aan ku bixinay dowladdeennii aynu ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska 26 Juun 1960. haddaba maanta oo aan la soo noqonay madax banaanideennii luntay 1 Juulaay 1960 ee dib u soo celinteeda loo huray naf iyo maal una shahiideen 19,000 ayay kuwa inaga mid ah oo rag iyo dumar leh ay maanta dhuuni maalmeeda dhaafsadeen oo ay u yaaceen xamar iyagoo sheeganaya inay matalaan Soomaalilan, isla markaana ogolaadeen weliba inay cadquudeed qaataan oo ay yidhaahdaan waxaynu matalaan Soomaalilan.